qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan doorashooyinka ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee jubbaland. faahfaahinta warkan waxaa muqdisho inoogu diyaariyey wariyahayaga saliibaan xaaji axmed raage. waxaa sii xoogaystay walaaca siyaasadeed ee ka taagan magaalada kismaayo jawaarar siyaasadeed ayaa hareeyey doorashooyinkii ka dhacay magaaladaasi kismaayo. khamiistii waxaa la doortay axmed maxamed islaam axmed madoobe mar kale kadib markii baarlamaanka labaad ee jubbaland ay isu tageen islamarkaana doorasho ay sameeyeen. isla maalintaas waxaa soo baxday in golaha iskudoddoonka ay doorteen cabdirashiid xidigo ay u doorteen madaxweynaha jubbaland. jimcihii shalay sidoo kale waxaa la doortay cabdinaasir seere oo la sheegay in iminka uu noqonayo madaxweynaha saddexaad ee jubbaland, oo khamiistii iyo jimcihiiba ay soo baxeen saddex madaxweyne oo maamulka u yeeshay. dowladda dhexe midna ma aqoonsan madaxweyneyaashaasi iyo baarlamaanadii ka horreeyeyba. marka loo eego sharci ahaan dowladdu waxay sheegtay inaysan aqoonsaneenba waxa ka socda kismaayo iyo doorashooyin ka dhacaya. sidoo kale waxaa walaac badan laga muujinayaa arrimaha jahwareer ku saabsan ee la xidhiira doorashooyin ka dhacay magaalada kismaayo. sidoo kale waxaa jira in beesha caalamka qudheedu ay muujinayso walaac ku saabsan waxa ka socda kismaayo iyo weliba doorashooyinka iminka ka soo horjeedaalkaasi ka dhacaya. shacabka muqdisho maanta waxay la hadleen soomaali kabla qaarkood waxay sidoo kale sheegeen in iyaguna ay walaacaasi dareemayaan. qaarkood waxay leeyihiinba waxa saxsan axmed madoobe, qaarkood waxay leeyihiin waxa saxsan mushariixiinta kale, qaarkoodna waxay ka soo horjeedaanba qaabka iminka doorashooyinkaasi ay ku dhaceen. dadkaan la hadalna waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada garbahaare ee gobolka godo. waxa uu sheegay inuu xog badan ka hayo arrimaha kismaayo, hase ahaatee sida wax u socdaan iminka uu yahay arrimahaasi arrimo u baahan in dib loo eego. waxaan caddaynayaa fakar ahaan waxa meeshaas ka dhacay inaysan ahayn wax jira, inaysan ahayn fakar qof uu leeyahay oo isaga uu ku talagalay in uu samaysto xildhibaanaas uu gacantiisa ku soo xushay oo aysan bulshadan lagala tashanin qaybaheeda kala gedisan, oo saddex qof ii keen, qof aan kala baxay ah oo qof uu kala baxay isaga uu rabay rabitaankiisa uu islaa codkaaga uu ku siinayaa uu kala baxay, in uu isku soo dhisay iyadoo bulshada ay qaylinayso, iyadoo ay niman kale oo isaga la garab ah oo tartamayay ay qaylinayaan, oo ilaa lix toddoba ah ay qaylinayaan, in uu sameeyey caaburin ku subasho iyo sidaa isaga uu rabay inuu arrintaas u maamulay. isla markaasna fikir ahaan waxaa ii muuqata jubbaland inuu u cilaamiyey burbur iyo kala tag iyo kala qoqob, iyo in qof walba meesha uu joogo uu kaga dhawaaqo madaxweyne. soomaaliya kumeelgaarka in loo daayo waxaa lagu degdegay in kumeelgaar laga gudbiyo, iyadoo somalilan ay ka maqan tahay, iyadoo dastuur la dhammaystiri karaa uusan jirin, iyadoo somalilan ka maqan tahay, sharci doorashooyin oo la dhammaystiri karaa ay jiraan. waxay ahayd in dalkao dhan doorashooyinkooda isku mar laga dhigo, isku mar, isku maalin, in maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka isku maalin la doorto si dhibtaan looga badbaado. federaalku cabsi bay qabaan, xildhibaanada federaalku waxay cabsi ka qabaan in maamul goboleedyadu ay soo dooran waayaan mar labaad. dowladdii bay ku kaceen, dowladdii waxay rabtaa xildhibaano iyada ka socda in laga soo doorto gobollada, gobolladii waxay rabaan inay iyagu taladii yeeshaan. guud ahaanba khalkhalka siyaasadeed wuxuu la xiriiraa mustaqbalka doorashooyinka dalka. arrintan hadda dalka ka socota kismaayo waa iska arrin jahawareera, dalkao dhammaana wada jahawareera. ilama aan kitaabka alla qaadanana waxaan isleeyahay amaaba la degaynba. dowlad waa mid, waxa kalena waa maamul goboleedyo. markii hore nala qaldoon layidhi waa wada dowlad, dhibaatadu halkaasay naga soo gaar. dowladdu waa mid, inta kale kuwaasi waa maamullo. maamulka waxaa la rabaa inuu maamulka ogaado. dowladdana waxaa laga rabaa ruuxeedu inay maamullada ay waddo iyadoo ay taban taabto, garba qabato. hadday mid ka sii jeesato midda ku sii jeesato, iyada ruuxeedu waa dhibaato. marka waxaan isleeyahay arrintaasi kismaayo ka socotahay arrin fiican ma aha, waa arrin aan ka baqayo inay meel xun ku dhammaato. ilaahayse meelsan ha ka dhigo. dhibaatada jirtaana waxa waaye anigu waxaan u aqoonsanahay maamul goboleedyada hogaamiya kooxeedyaalkii hore soo noqday, waxaa soo noqday qabyaalad. waa wixii aan ka tagnay dibi usoo laabtayna. soomaaliyana ma noqon karto federaal, waa waddan isku diina, isku dada, isku magacaysaya. lix madaxweyne oon dowladdii dhexe, shan madaxweyne oon dowladdii dhexe aqoonsanayn wax laga xishooda waay. nimanka maanta dhahayo madaxweynaan ahay, xaggaan ahay, oo waxay rabaan ku hadlayaan, iyaga gadaal ha isugu noqdeen,
qofka binu aadanka wuxuu ku fiican yahay oo ilaahay u abuuray inuu asagu isbarto. Ugu horreyn magacaygu waa maxamed bashiir maxamuud maganyare. Ugu horreyn waxaa u mahadcelinayaa somali cable tv iyo bahdan wadayaasha ka socda. Haddaa ra'yi ka dhibto waxa kismaayo ka socda runtii ee kismaayo sida ku ogeyn waxay dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleed soomaaliya la aqoonsan yahay maamul baa ka jira nidaam sida dastuurka soomaaliya kan dowlad goboleed ku boqorayo wuxuu sheegayaa qol walba inuu madax bannaan tahay habka doorashadeeda iyo qaabka ayadu u dhiganayso sida haddeertaan wax ku socdaanna sida wax u arkaa arrin ma gacan ku rimis iyo fooda doorashada xaqa ee haddaan ka dhalinyaro ahaan aan aaminsannahay waa doorashada lagu doortay axmed islaam axmed madoobe oo ah madaxweyne xaqa ee jubbaland waxay yihiin waxa socda kud iyo qanjo loo guuray weeye dal la qabsaday oo kenya qabsato ku soo duushay weeye waxa ka socdaana wax loo dulqaadan kara maaha ummadda soomaaliyeedna waxay u dulqaadan karta maaha haddaanu nahay odayaasha dhaqanka soomaaliyeed waxaan taageeraynaa dowladda federaalka go'aanka ay soo jeedisay beesha caalamka go'aanka ay soo jeedisaan taageeraynaa salaaman xaji xamdiraagi soomaali cable muqdisho